meesha ayaan ku jiray waxaan taagnaa laamiyaraha soobe qarax kood markuu dhacay markaas amir ugu dambeysa waa ka cararay waxaan u aragnaa isbitaalka aan cadde alxamdulillah qarax markaa usoo naqay gaariga sidahayna gaariga macal mobile meesha uu soo tagay soo naqadka usoo naqana haddana kii labada la kulmay waa ka sii cararay wallaahi ambalaas iyo gaari kale oo adiga badan meesha horteeda waxaan arkaa meedii dhaawacay la arkaa marka alxamdulillah anigana waa kasoo badbaaday gaarigana waa kasoo badbaaday waa soo badbaaday wax la qiyaas kara maahan waa hilbaga go'an iyo madax iyo lug iyo dhiig iyo qofka markaas madareenka maysi karana firimid waa argaxsanaa marka alxamdulillah anigana waa ka badbaaday gaarigana waa ka badbaaday aniga waxaan maraayay koorsaa ii tagnay duba laamiyaraha soobe ee tagnay koorsadan u socday marka anoo usii socda oo leexday oo sii maraya dhacan hormuud hal mar buf qaraxaba ila gariiray alxamdulillah gaarigu sidiisa ka caray marka dhinacaan usoo naqan xagga hortii usii carar dhinacan bulxuuy soo naqadka dan usoo naqasdhaa gaarigii aba dan kii labaad la kulmay marka alxamdulillah aniga luuqan ku jiray marka an dhaqaaq meeshan boor iyo dhiig iyo waxaan arkaya dad cararaaya marka alxamdulillah aniga waa ka badbaaday gaarigiina waa ka badbaaday shada hadda meesha dhan waa burbursan tahay dhulkuna waa go'ay mootooyin badan gawaari badan adiga meesha waa qasan tahay ilaa hadda mirka taa mugsinaa dhiigga daartid iyo meesha silca ka muuqato wax la fiiri kara maan wiiligeyga haa markii ugu horeysa waaba xamar dhan waxaan joogaa sanadii baraan joogaaba markii ugu horeysa waaye walla si wanaagsan waa ifasaxeen waxaaga soo fiirsadeen hantidaada baa iskaya soo bixiba gaariga ii soo badbaadiyay ilaa banaanka ii keena oon mahadcelinaa boqolkiiba boqol kale sa arkata meesha waxaa yaala badanaaba dumar waay waada meesha badanaa waxaa meeshadaaladkale saar kartid dadka meesha maraaya dadka bajaajka saarnaayeen iyo badanaa hadda meesha dhabaad aad waxaa ku arkay 15 bajaaj waa dhantaa iyo 12 gaari baawuran ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed